halkan oo ah degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxa xaafadani oo ku taala duleedka degmada Dila dab lagu qabadsiiyay xilli habeen ah hooygooda inkastoo wax khasaare nafeed uuna ka dhalan dabkani ayaa haddana waxa uu dabkaasi burburiyay caleen ka mid ahayd waxyaabihii ay sanadkan ay tabcadeen qoyskani waxayna dhacdadani ku tuhunsan yihiin sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka ay wadaagaan deegaanka oo uu ka dhaxeeyo murandul haddaba mar aan booqasho ku tagay xaafada dhibta ku dhacday ayaa iiga waramay qoyska xaafadana dhibta ku dhacday iyo dadka deegaanka la wadaaga qoyskani waxana hadaladoodii kamid ahaa dabkan de anu goor ugu dhacay warmaanayna waan iska hurdoomo ogaan ahaa wax rago joogay inamadayda rooroni jaamacad bay ku maqnaayeen kuwa kalena da way hurdeen maxay haydeen hooyada raqi guriga way joogtay qaar curiyaan oo dabka ka ordi kareen wuu joogay dadkii kale bilaaadankii iyo inanka xamsiyo dadkii kale dabkan warba anu uma haynine hortayabada oodii guray marka dabkii oo hulcaya markaan soo baxayna hooyaday jiid baan isla waan jiidi kari waay waasay sheegan wadiga de sagaradii hooyo arkaya marka de hooyo saasuu falku ii qabsaday uu iga dhacay marka de dabkana waxaan u aanayna reerka iyaga jaarka ee maxay hayday guriga anagu damcay ee yiri annaga iyo reer xareed waxba nooma dhaxayn karaan annaga reer xareed hadaad ka guuri weydaan guriga odadna reer maxamed baa tagi weyda qalalow Rashid Umar oo tagi weyda jaaraa horato habeen madow baanu dab idin soo dhawaan baarool idinku rusheynay nabiidahdi marka de hooyo arintu sidaas ay ahayd reerkaas u maranu malaynana de dawladda amnigu waxaan ka codsanayaa inay defalka wax iga qabato si degdeg inay wax iga qabato kamida qoyska ay ku dhacday dhibtani runtii dunida wax walba ay ka dhacaan waa la islaayaa waa la istilaa laakiin dad jiifa habeen madow in loo quro dab aanay xaq u lahayn anaan garanayn cid aanu wax ka qaadanay ama wax ka haysano sababta la noogu quuray dab hooyo oo haysata ubadka anigu markaa waxaan joogay waxaan kamid ah ardayda jaamacadda Camuud oo waxaan ku sugnaa Boorama koodii barkii habeenimo markii la soo sheegay la yiri xaafadii way bastay su'aasha ugu horreysay weydiiyay waxay ahayd waxtadii ma ku dhintay may baa la yiri marka alxamdulillah ilaahay dadkii uu nooga badbaadiyay laakiin waxaan ka codsanaynaa laamaha kala duwan ee amniga iyo meel kasto ka jirto cadaalad Soomaaliland haddii wax la isku baariyo haddii cadaalad wax tarasaba inay cadaalad wax noo qabato cadaaladuna noo jawaabto ummadda waxaan ka haysanana la naga siiyo annagana la naga qabto cadawga oo ah cadow meeshii ugu dambeysay ee foosha xumayd ee loo geysto qoyskayga oo qaarkood ay yihiin saa hooyo ay sheegtay disable hulacaad dab u maartay xoog u hulcaya ayaan soo agmaray dabadeed waan ku soo dhawaaday wax sawaxana iyo waxbaan dhageystay wax sawaxana amba dad hadlaya markaan ka waayay meeshii ayaan deetana gurigii agtiisii baan gaadhay dadkii guriga joogay oo hurdo oo moogana oo dabkiina waxaan ku farba aan ku hayo sagaradii dhamaanteedna soo wada oloshay oo dii ariga oo maartay foodsaarkii ariguna aw in maartaanay dabkii qabsaday ayaan meeshiisa soo taagay kullay waan qeyliyay oo aad codkaygu intuu ahaa oo dhan baan ku qeyliyay waxaan idhi dadkii yaa muslimiina yaa kacay warka wad gubanasanay warka kacay kullay xaafada kale oo jaarka ayaa iyaguna maqlay dad badan baa markaa iskugu yimiday sababtu saasay ahayd saasaan anigu ogaa ilaahayna igu ogaa dabkaasi inaanu hayn dab meel kaliya ka dhacay dab koona kaliya ka dhacay ama laba koona ka dhacay midna inuu hayn dab loo qaybiyo inuu yahay baan kala fahnay dadka wixii aqal lagu fahmi karaya dabkaasi waxaan anagu ku tuusanay cid aan dakana lahayn oo dakanaasina halkan imika aynu naallo halka imika aan joogno ee ku yaallo baan isku qabsanay iyo beero la mid ah oo saas oo kala dhacay dhulka imika lama degin reer walba ka soo dhulka waaga la qabsay waayadan maaha halka imika naallo kale waa la isku haystay halka ku kale isku haysto ee lagu damcay takanadu halka gaarsa wad fagaran karaysan kulli anagu idaasi baan yaan inay dabka geysitay yaanu haysanaa sababtoo ah waxyaabo badan oo nagu yiraan oo mar aan hayno oo laba hayn oo saddex hayn baa ayaa jira oo inay yidhaaheen oo leeyihiin dab baan idin suri waad guuri doontaan hadda halka taanan xiliyaan iska goyn waxay ka bilaabantay dacwadeedu nimankan takanada aan lahayn waxaan falkan ka dambeeyay ama geystay dhul aan isku haysanay badan ay ugu hanjabeen dadkan in ay meesha ka rarayaan taasi oo maxkamad isla galnay maxkamadina ayna soo kala xukuntay xukunkiina anagu aan soo qaadanay kadib ambiilkii ay qaateen ambiilkii uu ka dhamaaday yoomkii uu ka dhamaadayna falkan ay fuliyeen iyagoo intaas soo jeerna ku hanjabay
waanu gubaynaa labadan reerna meesha waanu ka raraynaa in naga hor jooga waana cidda imiga noo xidhan eenu faldambiyeedkan u haysanno laami amiguna ay noo xidhantee si kastaba ha ahaatee taliyaha saldhigga degmada Dila oo aan dhacdadani wax ka weydiiyey ayaa waxa uu sheegay inay arintani ay u xidhan yihiin baaritaana lagu wado. Sakariya Cabdishaafar, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.